diyaaradaha qaadka keeni jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta si toos ah uga soo dagan garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle kadib markii ay sheegeen in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho canshuuraadkii laga qaadi jiray diyaaradahaasi ay ku kordhisay dowladda federaalka Soomaaliya kadibna ay miciin bidaan in ay ka soo dagaan garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana qaadka diyaaradii keena laga daabgureeyay ama baabuur loo daabgureeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyadoo ay xusid mudanta in horey magaalada Muqdisho baabuuracaasi looga keeni jiray magaalada Jowhar.